وانا علامات اخر الزمان نبي قال شيغي لبا قولا ادونك ايمان بو نبي قولو سو سوتا قولو جيد الله وتو ددك دريقيدا انتي قبطان كو غراعايا يا غبدا ما رتان اسمود يندر ان خريين ودا قاقاون بو نبي قولي كو جنده قال مايا جنده اني غلان اسك دايه عرفك جنده اورين مايا عرفك جنده وحا لا اوريا ادغون كيغا شم بقول او سنه مركا جنده كو جيرتو ايا ادغون كيغو قفكه سو غارا لبدا سنفي بو نبي قولي يحي حدا اركي مايا وارك بودد بي وطانو ددك دريقيدا انتي كخيان بي ايي لا دحايا او غردر ري قفكه او غراعايا هي قبل ما ركتان الدر إني ستان بيس موضا يان كاسيات العاريات با نبي قيري در إني حريهين بي موضا يان درنا محرنو ويقاويهين با نبي قيري ما إلات مميلات جدت كمرك إمرا يان ويسقل قلوعين يان وحي مالها الرق أكجوغنا ويقلوعين يان برسول وحاكرو ونأكسن داد كم مساكين تا إن لقوديو الصدقات كرمضان كو آد بي أغفل لبديهن صدقات كالي qoysas inaabad uu ku kaalmayso wax quudinaya qoys dhan waxa laga yaabaa qoys dhan oo afar caruur iyo aabi iyo hooyo bisha ramadaan oo dhan inay wax $100 ka yar ku filanta inta waxay cunayeen iyo afurkood iyo suxuurtood in ajar lagu qoro xikmadana waxaa ka mid ah saan soo sheegnay saan sheegi doona xikamka waxaa ka mid ah in masaakiinta gaajaysan la xasuusto marka gaajada la dareemo xasuusta dadkaasi dhaqaale ahaan inaad diyaar garowdo u baahan tahay inagu bisha ramadaan waa la soomaa cuntaduna way yaraataa qarashkuna kor buu u kacaa iyadoo masaakiin waxba la siin waxay tidhi nin baan leeyahay laakiin jin aanan iska celin karaynin baa ay isticmaala oo waan dareemayaa xataa xubintayda in la isticmaalayo xataa haddaan suuqa marayo suuqu way igu qabsanayaa laakiin dadku ima arkayaan sheekhu maxaan yeelayaa su-aal noocaas oo kale ayay sheekha weydiisay marka jamacii dhegaysanayay su-aashu way qosleen marka sheekhu wuxuu yidhi ha qoslin oo waa masale sharciga xidhiidh la leh haddii qofka biyo ka yimaadaan waa lagu yeelanayaa maxaan ku dhammaydhi midkan isagu iskii u doontay ama sahar ha ku doonto ama sixir ha ku doonto ama isaguba ha yani faduuli ha noqdo aslan in nidaamka wax lagu raadiyaa ma banaana marka horeba wadadu marayo ayaa xaaraana ahlan naarka wal iyaadu billah allah inaga badbaadiyo naarta arkay naarta ilaahay uu ku ekeysiyay galaan waxa quraanka ilaahay uu noogaga waramay inay 40 sanadood malaga maalig leeyda ay u dhawaaqayaan maxay ku dhawaaqayaan wanaadow يا مالك ليقضي علينا ربك ونادوا يا مالك مالك وملك فرها نارها هيويا ملك اسولي ما قسلم بالي سيدي لو ابوري شكلك لو ابوري بلا قسل ايو كو تاغن يحي بالي ملك اسي او يدوا قيان 40 سنه اي له يا مالك ليقضي علينا ربك ربك واحد نغا غارسيسا نفت بها نغا جرو حيدي مشد او 80 ايام waay cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhaxaysata ayaa ka weyn dhimashada waxay inagaga filan qodobka isaga nabigeena salawaatu rabbi wa salaamu alayhi malakul jibriil baa u yimid markaasuu wuxuu ku yidhi ha fogaado oo naxariista ilaahay ha ka durko ha laga durkiyo ruux ramadaan u soo galay oo ramadaan dhammaado korkiisa ku dhammaaday asagoon loo dambi dhaafin wax loogu dambi dhaafa muusan la imaanin soonkii bisha